jacaylku qaboobi maayo, nasiibku qaloocan maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan kuu qalmayn aniga kuu quuri maayo. xusuusnow, adigu ma tihid boqoradeyda oo keliya ee sidoo kale waxaa tahay hantida aan gaarka u leeyahay. haddii aan adiga laabteyda kugu haysto uma baahni wax kale, maxaa yeelay mama jiraan wax ka qurux badantaa. ma joojin karo inaan adiga kaa fikiro, maxaa yeelay waxaad camiratay qalbigayga. markii ugu horeysay ee aan adiga ku arkay waad isoo jiidatay. markii ugu horeysay ee aan kula kulmayna waxaad noqotay saaxiibadeyda. markii ugu horeysay ee aan kuu xiisayna waxaad noqotay jacaylkayga. maalin kasta adigaan kuu xiisaa, saacad kasta adigaan kuu baahanahay, daqiiqad kasta adigaan ku dareemaa, ilbiriqsi kastana adigaan ku rabaa. nolosheyda waxaan u dhoola cadeeyey dad badan, laakiin markii ugu horeysay ee aan adiga ku arkay qalbigayga adigaa la wareegay una dhoola cadeeyey markii ugu horeysay. habeen kasta ka hor intaanan seexan waxaan ku heesaa xarafka aan ugu jecelahay xarfaha l. habeen wanaagsan. waxaa tahay boqoradeyda, iftiinkii indhahayga, nuurkii qalbigayga oon ku jeclahay macanto. waxaa ii muuqdo argaaga farxadda leh, indhahaaga quruxda badan ee ku habboon daawashada, kuwaasoo eegaya fariintan, halka iftiinka taleefonkaaga uu hayo jirkaaga quruxda badan ee dhalaalaya, islamarkaana timahaaga dhaadheer ay ku fidsan yihiin dhabarkaaga. xusuusnoo qaali, adigu ma tihid jacaylkayga oo keliya ee sidoo kale waxaa tahay jiheeyahayga. sida degdega ah ee iftiinka qorraxda u nuuriso maalintii ayaynu wadajir u noqon doonaa mar kale. ma sugi karo qalbi inaan habeen wanaagsan oo qurux badan adiga kula qaato. qaali, rajo dhigin, maxaa yeelay rajadu waa waxa keliya ee nafta lagu sasabi karo. hana iloobin mar aan dheereen inaan kulmi doono oo aan nolosha wadaagi doono. waan ku jeclahay.